بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرضيدا ملك استعاد نجلا سعتان يا وقت كاستعاد نلا سعتان ومركلة يا معالي سليمان حسن ديري يا عشرة دني إنجليش أونلاين كأه جارهان قريب تاني آيلتس كا وليبا آيلتس فور ميجريشن اللوجو تلا جلدات كهرباء إني وسفران ودمذا لوجا هلا لوجا ده إنجليش آيلتس كا وحنهرو شايفنا إنه يه امتحان لقى هذا يقفك so waxaan ka soo gaabinay international english language testing system international english language testing system waa hab imtixaanay loo galo luqada aan alaabo waxaan ku soo qaadanay casharadan su'aalo sanbala iyo jawaabahoodii iyo erayada loo baahan doono lagu weydiin doono iyo waxyaabaha sida aad uga jawaabi doonto aan waxaan ogeysiinaynaa dhamaan ardayda jecel barashada luqada englishka in kulliyada del professional college ay qaadanaysa classes cusub oo englisha oo isugu jira offline oo aad iman karto college ka subax galab habeen iyo kuwa online ah oo aad baran karto adigoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga meel kasta iyo waqti kasta qaybta online ka ah hadii aad bilow tahay waxaan ku siinaynaa course free ah oo soconaya 4 bilood oo lagaaga dhisaya hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo grammarka luqada englishka ah muddo gaaban kaliya qaybtaas ardayga bilowga wuxuu isku diiwaan gelinayaa $15 afar biloodna waxaan ka dhisi doonaa haduu ilaahay yiraado aas-aaska luqada englishka isagoo wax badan ka faa'iidi doona akooraskan sidoo kale casharka hadii aad ka heshay fadlan like saar share gare commentigaaguna waa muhiim hadii aad ku cusub tahay channelkeena youtube-ka subscribe ka saaro sidoo kalena bell ka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta daruusta ka soo burqanaysa kulliyadda Del Professional College okay and English course wa IELTS for migration wa IELTS for migration imtixaankan IELTS waxaan ku sheegnay IELTS for migration IELTS for study iyo IELTS for work waxaan ku guda jirnaa IELTS for migration way noo furmi doonaan qaybaha kale sida IELTS for work iyo IELTS for study waxaan maraynay A1 speaking qaybti A1 ka ahayd waxaan ka maraynay lesson 21 darsiga 22aad waxaan ka soo hadalnay health and fitness 10 ku saabsanaa health and fitness caafimaadka iyo jirka fayow maanta waxaan qaadanaynaa vocabulary erayadiisi erayada hadhowti kaaga iman kara ee lagu weydiin karo ayaynu qaadanaynaa maanta way health and fitness vocabulary waa eraya ku saabsan jirka fiyoobidiisa iyo caafimaadkiisa way waxaa ugu horeeya health risk kelmaddaas haddaad maqasho waa khatar caafimaad health risk waa khatar caafimaad tusaale waxaa lagu dhigi karaa have you ever met ma la kulantay any health risk wax khatar caafimaad ah marka health risk waa khatar caafimaad there is a health risk in our country wadankeena waxaa ka jira khatar caafimaad okay you have a health risk problem you have a health risk problem tab iska daa you have a health risk waxaa leedahay khatar caafimaad marka health risk waa khatar caafimaad ill health caafimaad xun you are in ill health caafimaad xun baad ku sugan tahay ill health caafimaad xun okay you are ill health caafimaadkaagu wuu xun yahay marka ill health waa caafimaadka oo aan wanaagsanayn qofku uu xanuunsan yahay okay she is in ill health iyadu waxay ku dhex jirtaa ama ay ku jirtaa caafimaad xumo marka ill health iyaduna waa caafimaad xumo okay poor health caafimaad liita poor health caafimaad liita I am in a poor health anigu caafimaad liita ayaan ku suganahay I am in a poor health anigu caafimaad liita ayaan ku suganahay they are in a poor health iyagu caafimaad liita ayay ku sugan yihiin poor health waaye good health caafimaad wanaagsan good health caafimaad wanaagsan how's your father waa sidee aabaha my father is in a good health is in a good health caafimaad fiican ayuu ku jiraa my father is in a good health aabay caafimaad wanaagsan ayuu ku jiraa I am in a good health anigu caafimaadkaygu wuu wanaagsan yahay okay waxaa kaloo jira mental health caafimaadka maskaxda mental health caafimaadka maskaxda how is your mental health waa sidee caafimaadkaaga maskaxda
My mental health is good. caafimaadkayga maskaxdu wanaagsan yahay. My mental health is not good. ma wanaagsana. marka mental health waa caafimaadka maskaxda. Health education waxbarasho caafimaad. Health education waxbarasho caafimaad. Did you take any health education? ma soo qaadatay wax waxbarasho caafimaad. Health education. Yes, I have taken health education like first aid, something like that. وان سو قاتي health education وحانا كمي ذا first aid كان. واي overweight ميزان زائد اه ميزان كيسو زائد يح overweight overweight okay وميزان كيسو زائد يح okay okay obesity ايا جرا obesity وامحي وقف آت أبورن قف آت أبورن ومركو سعونا يو لنا عبر لنا آديسو obesity على هذا obesity وعيل آد okay obesity is not good عيل كزائد كأه مو ناكسنا okay don't be overweight هنقون نقف ميزان كي سؤاد أكرده don't be overweight وايا وحاكو حيقا allergy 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 وحساسية allergy حساسية I have allergy حساسية أيان كل لايها I have allergy حساسية أيان لايها وايا I'm allergic حساسي أيان كو أهي to that تاس مركا allergy وحساسية you have allergy حساسية أيان لايها okay وحاكو حيقا disease أو أه عذر disease وامحي وعذر you have a disease you have a disease عذرا كو هيا they have disease إيجا عذرا هيا okay coronavirus disease عذر كا coronavirus كا malaria disease عذر كا malaria دا measles disease disease مركا وعذر okay waxa kale oo ku xiga addiction wax la qabatimo addiction waa wax la qabatimo oo qofku la qabsado okay addiction okay okay tusaale waxa la leeyahay alcohol addiction la qabsiga alcoholada alcohol addiction qaad addiction qaar la qabsiga smoking addiction sigaar la qabsiga okay I have smoking addiction problem waxaan leeyahay la qabatin sigaar dhibaatadeeda waxaan leeyahay dhibaato la qabatimid sigaarka aan la qabatinay waa diabetes diabetes waa sokorta cudurka sokorta ayaa la yiraahdaa diabetes I have diabetes sokor ayaan leeyahay diabetic markii la dhahana sokor qabo I'm diabetic ayaa leedahay sokor ayaan leeyahay laakiin marka aad sokorta caadiga sheegays magaceeda waxaad leedahay diabetes you have diabetes okay waxa leedahay diabetes way aan sii socdo hypertension dhiikar hypertension dhiikar you have hypertension dhiikar baa leedahay okay he has hypertension isagu dhiikar buu leeyahay check up is baris good baritan good check up baritan good okay I am rather sick wan yara xanuunsanaha I need a check up waxaan u baahanahay baritan good I need a check up وايا prescription waa warqada dhaqtarka uu qoro prescription waa warqada uu dhaqtarku qoro prescription farmasiya daawo ka doonatay wuxuu ku leeyahay where's your prescription aawe warqadii dhaqtarka uu ku soo qoray waaya medical insurance medical insurance caymis caafimaad medical insurance do you have medical insurance ma leedahay caymis caafimaad caymis caafimaad oo aad garanaysaan qof walba waddanka uu joogo caymis caafimaad uu ku jiraa medical insurance ayaa la yiraahdaa immunization waa talaal immunization waa talaal sidoo kale vaccine iyadana waa talaal immunization waa talaal vaccine iyadana sidoo kale waa talaal tusaale waxaad leedahay coronavirus vaccine talaalka coronaviruska measles immunization and talaalka jadeecada iyo wixii la mid ah marka labadaas ereyna talaal ayaa loo isticmaalaa inta badan immunization waa talaal difaaca jirka dhisaya vaccine waa talaal ka hortag sameynaya halkaas unbay ku kala duwan yihiin waxaan filayaa in la fahmay qaybta darsigan bal aynu u gudubno qaybta kale ee casharka okay surgery surgery qaliin surgery waa qaliin marka you need surgery qaliin aad u baahan tahay something like that surgery waa qaliin have you ever had any surgery weligaa maas yeelatay wax qaliin ah waaya
operation iyaduna waa qaliin operation iyaduna waa qaliin inkastoo eragan marmar loo isticmaalo hawlgal laakiin qaliinkana waa loo isticmaalaa operation where is the doctor he is in operation dhaqtarkii wuxuu ku jiraa qaliin okay askarta markii lagu dhawaa where are they are in operation hawlgal ay ku jiraan ay noqonaysa marka hadii dhaqtar loo isticmaalayna waxay noqonaysa qaliin hadii hawlgal ciidamada loo isticmaalayna hawlgal cure daweyn cure daweyn cure daweyn okay did you cure ma daweysay your disease cudurkaaga cure your disease cudurkaaga daweyn go to the hospital and cure your disease isbitaalka aad oo cudurkaaga daweyn symptom علامات وعلامات العذر ليه okay you have symptoms of allergy وعلاها علامتي حساسية ده you have symptoms of diabetes وعلاها علامتي سكرتة you have symptoms of hypertension وعلاها علامتي ديكركة just cough قف علابتة أهوى just cough قف علابتة وقفك كقف عيو okay Oh, you are coughing. It's a just cough. What قفع عيسى وقفع لابتا كيميت. Why? Runny nose. سن وح كده أيام. سيدا قفكو مركو دوري قبا. سن كيسا ديف أيا كده أيا. So سن كو مركو ديف كده أيا لنا هذا. Runny nose. Oh, today you have a runny nose. سن كوحبا كاسو عدوا. ديف أيا دوا دا. You have runny nose. Why a blocked nose? سن حران عبر سن أو كلا. Today I have blocked nose. وحان لا يا سن كأو حران. I have blocked nose waxaan leeyahay sanka oo xiran sore throat hunguriga oo kax ah cunaha kala markuu kax ku noqdo ku qalalo oo aad moodo inuu xanuun yar sameeyaa ilaada sore throat hunguriga oo kax noqda sore throat waya hi okay tusale sore throat and you today I can't talk because I have a sore throat waxaan leeyahay cunaha oo kax ah high temperature kuleelka oo zaaid ah oh you have a fever xumad ayaad leedahay and your temperature is high or you have a high temperature waxa leedahay heerkul sareeya okay you have a fever xumad baad leedahay you have a high temperature waxaadna leedahay kuleel zaaid ah oo sareeya waya vomit waa matagid vomit waa matagid okay I'm feeling a vomit matag baan dareemayaa did you vomit ma matagtay yes I vomited one matagay فعلنا والله استعمال كرام مقعهانا والله استعمال كرام دايريا شبن دايريا وشبن وعذرة عذرة كاملة دايريا اوكي دايريا شبن كي ايا اسباركت كد اللاعي اور اسباركت ان ذا كانتري كد اللاعي ودنكا اما حدي كرتا دايريا ذا دايريا شبن كو اسبريد ثرو وحوكو في ذي ذا سيتي مقالة ذا اردن ويا هي ديك ماذا حنون Headache, madahanun. I have a headache. I have a headache, madahanun. Aya ehaya. Waya muscle pain, murqahanun. Muscle pain, murqahanun. You have a muscle pain. You have a muscle pain. Wahalada hanun murqaha. Cuts wa jehjehin. You have cuts on your face. Wujigagu hakula the hai mela jehjehan. You have cuts on your face. Waya bruises wa firito. كاتسكو وحساس جاحن bruises نوا فرلتو اوكي داوعي يار يار you have more bruises on your face وعاد كل هذا هاي فرلتا بادن يا داوعي بادن وجيغا هيا work out جمعس اوكي if you want to be health you have to make a work out وإناد سميسا جمعس هذا ربط إناد عافي ما دو exercise يدو نوا جمعس exercise يدو نوا جمعس ليدي قالوا ادري ارددنا والله لكن هذا هو جمعس اكسرسايز اوكي يو ار سو اوبيس اد بات شلو قتاي يو نيد تو ميك اكسرسايز وحاد وباهنتا ان جمعس سميسو بريفنشن وا كهورتاج بريفنشن كهورتاج مهما هاب جيرتا بدهيسو بريفنشن كهورتاج از بيتر ذان كيور و هو كو وناغسان يحي داوينت prevention ka hortagu is better than cure wuxuu ka wanaagsan yahay ka hortaga waxaan filayaa erayadan inaad aad u fahantay markii lagu weydiinayo health and fitness kana IELTS ka qayb weyn ayay ka qaadan doonaan marka lagu weydiiyo marka si aad u fahanto waa inaad erayadan si fiican u barataa wa macalin salaaman xasan diiri oo idin leh salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh